ديابيد وباتنتهي نيو حالي سقالك الساعة هذين نمو وحاد عدي قولدان نمبر لحدة ديكن ايه صوت تورتي لذا قنبال مثلا قولوف لغا صوت توري وان قرتي وحيكو صوت عين ديكميد او ديكلي قار اهان قيبة ملابلي حافة ملابلي ايه كود عين مركا نتكي كو وحوكو دعا مساجد ووضيق قولو ووضيق سعران midka labaad oo ku dhacay guru ku soo dhacay oo qoys Soomaaliyeed ay digi yihiin oo hooyo iyo aabi xurtooda ay joogan ee aabihii iyo wiil weyn ee arurta ka tirsan ayaa ku xayeeloobay waxa dhimasho ma jiraa laakiin aabihii lugta burburtay garabna waa ka jabay wiil sidoo kale si dhaaba xog leh ka soo gaaray waxay kala firfirayeen oo meesha lagu qabiyo ay naqdeen laakiin isla xalay waxa gurmadu fidinay anagoo maamulkii ciidankii amaanka halkaas ku sugnaa in aabihii iyo wiilkiisa aan soo gaarsiino magaalada Muqdisho insha Allah taasay ilaahay noo suurageliyay marka xalay arrimahaas meesha ka dhacay gudoomiye tirada dadka dhaawaca ah waa imisay gaarayaan tirada dadka dhaawaca ah saddex caruur oo yar yar waxay gaareen waa jirtaa lama soo qaadin degmada dhaqaatiirta joogtay ayaan ku wareejinay laakiin hooy aab iyo wiilkiisa wax ka soo gaareen marka wax dhimasho ma jiraan dhaawacun baa jira baa aab iyo wiilkiisa dhaawac culus ma ahayn wax kale oo dhimasho ma jirto dhaawacaasa jiro aab iyo wiilkiisa xoog leh ka soo gaarto waana soo noqotay door marayna uu soo laalaabatay dhankana mar lixdana waa hataa meel kale ma ahayn marka waa u tagnay waa la xiriirnay waa u sheegnay war dhibaato badan ayaa ku qablaa cadaygu meesha joog waa taqaaniin degmadan iyo nawaaxeeda iyo ciidamadan xaradan soo rahaan ka joojiyay duqeynta waa u sheegnay beeraleyda iyo dadka deegaanka eeda ugu dhib qabaa maqaan sababtu maxay tahay meel shacab ay joogaan oo aysan shabaab joogin loo duqeynayo sababtu maxay idinkugu sheegeen runtii aan runtii waxa ku qiyaasnay markii aan tagnay ee kuwa address ee number 6 la fadhiisnay laba aan ku qiyaasnay waxaan ku qiyaasnay toobar xumo horta inay jirto rag hubku u qaabishan ee gantaalalaas u qaabish toobar xumo inay hayso inay cadawtinimo oo Soomaaliya iskaga qabaan oo shacabkii iyo ciidankii dawladda iyo cadawgii Soomaaliyeed ay isku mid ka yihiin inay toobar xumo nima hayso ay qadrad u leeyeen hubka la tuuraayo aan ku qiyaasnay maxaa yeelay degmadan nawaaxeeda hadda fiiri xalay meesha ku soo dhacay iyo xarada ciidanka boqol tallaab ay isku jiraan boqol tallaab xarada ciidanka iyo meesha hubka ku soo dhacay xaafadda Malablo waa macquul gal maahan ayagoo mubaarak iyo daarusalaam iyo guji iyo gumaysadiid u jeedo iyo dhulkaaso dhan arkaayo joodaba dheegla u jeedo oo cadow Soomaaliyeed ay joogaan inay Malablo ku soo tuuraan xarada ciidanka meel boqol tallaab u jirta in gantaan lagu dhufto annaga toobar xumo ama cadowtinima u aragnaa oo Soomaali isku mid inay ka tahay waan gartay maadaama dhacdooyinkan gudoomay ay soo laalaabteen maamulkii gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka arrinka ma la wadaagteen waa la wadaagnay maamulka gobolka waa la wadaagnay dhacdadii hore bariirka ka dhaceysay iyo laba mar oo adeeg leh ka dhacday waa la xiriirnay maamulka oo si wanaagsan ula hadlay waa la fadhiistay xalal lay ku wada hadleen shiray ku qabsadeen dhacdooyinkaasa deegaanada ka dhacay hal maalin laga wada hadlayay dikta lala hadlay waxaa lagu ballamay mar dambe inay soo laadeen oo ay ka taxdiri doonaan waxa ay gacantooda ka baxay hubka ay tuuraan inay u meelday doonaan ay xaqiiqi doonaan meesha lagu tuuraayo waa la soo kala qortay madaxda ugu sareysa oo atnis iyo gobolka maamulka gobolka iyo annagoo heer degma waxaa waa ka soo wada hadalnay laakiin tan xala dhacday ugu darneeday wax hadda loo dulqaadi kara ma aha dowladda federaalka iyo dowladda koonfureed iyo maamulka gobolka iyo kulli waxaan u sheegaynaa iyo saraakiisha dowladda inay arrintaas laga hadlo nimanka atmiska cadawga Soomaaliyeed iyo shacabka inay kala saaraan.